madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qadka taleefanka wada hadal kula yeeshay amiirka dowladda qatar sheekh tamiin bin xamaad al taani. wada hadalka madaxweynaha iyo amiirka dalka qatar ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda dowladda qatar ay ka wado soomaaliya. war kooban oo ka soo baxay warbaahinta dowladda oo ay daabacday ifilla soomaaliya ayaa lagu yiray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qadka taleefanka wada hadallo milardhaa kula qaatay amiirka dowladda qatar sheekh tamiin bin xamaad al taani, waxayna labada mas-uul diiradda saareen xoojinta iskaashiga labada dal. wakaaladda wararka ee dalka qatar ayaa sidoo kale sheegtay in amiirka dalka qatar uu wada hadal qadka taleefanka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka hor inta uusan la hadlin madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud. lama oga amiirka dalka qatar in madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya inuu kala hadlay xalinta khilaafka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haya heshiiskii bilowgii bishii koowaad ee sanadkan uu ra-iisaraha Itoobiya la seexday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya inaysan wada hadal iyo wax gorgortana ka geli doonin ilaa inta Itoobiya ay ka tanaasulayso heshiiska ay la gashay Soomaaliland ee la xiriira damaca badda. u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas. internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.